بسم الله الرحمن الرحيم كلنت وانا ونغسن خيارته قدرنت قيمه نغه مودن يا هودا نغه داوانيسا اي هلكن وا باهين تي في كوسو دوادا برنامج رايدك باهين تي في قودبه حيسه بدن اياد كو داوا دونتان او اي كميديين ابسي لغا قبو ان ليسك شقاله رايدكا اي دولته فدرالكا سوماليا او غعن غلو الشباب وربحين حيسه بدن ايان ايدين هينا وعتدو كلا قودبه اد كو داوا دونتان برنامج رايدكن كميدا Puntland oo go'aan ka soo saartay ajaanibta ka shaqeysa deegaanada maamulka Puntland. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo afru sameeyay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona hadii la idmo. Qodobada kale ee xiisaha leh aad ku daawo doontaan barnaamijyada Baahin TV waxaa ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka hadlay faa'iidada isbahaysiga cusub ee ay sameysteen labadan maamul iyo Puntland. Waxaan kala waanidii soo gudbin doonaa hadii la idmo qodobo aysan ogolayn dawladda Soomaaliya oo ay ka wad hadleen madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxu oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee dalka qodobadan iyo kuwo kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa inta uu socdo barnaamij jureedka Baahin TV Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa afru sameeyay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xalay afru sameeyay golaha abwaanada Soomaaliyeed kulanka afurka ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenku uu sameeyay golaha abwaanada ayaa lagu lafaguray kaalinta abwaanadu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta horumarinta bulshada iyo dhismaha dawladnimada. Afurka oo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka uu sameeyay golaha ayaa waxa ka qayb galayay wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta iyo wasiir ku xigeenka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha ku xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan Xirsi Maxamed Wehli Xirsi Dhuuc ayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ugu mahadceliyay afurka uu sameeyay golaha abwaanada waxana uu ka sheekeyay dadaalka abwaanadu ay soo galiyeen dhismaha dawladnimada iyo dib u heshiisiinta abwaanadani waxa weeye kuwii markii burburku dalka uu ku dhacay sidii ay u bilaabeen shaqada weli u taagan waa kuwii muxuu ahaayey intay joodariyaashooda gadeen oo biyo isku darsadeen golaha abwaanada dhisay 20 sano muddo laga joogo waa kuwii sameeyay waxa la yiraahdo tabliiq suugaaneedka waa kuwii khadka cagaaraa ee xamar baabiyay iyadoon eeyuhu xataa marin intay dariiq walba makarafoon la dhex degeen waa kuwii muxuu ahaa shirarkii guubaabinayay muxuu ahaa dib u heshiisiinta waa kuwii dib u heshiisiintii muxuu ahaa dalka oo dhan meel walba u tagay intay kari karaan waxaan dareemayaa in xoogaa loo soo jeestay in muxuu ahaa waxna la qabto waxaan u qaadanayaa afurkan oon u soo dhaweynayaa inuu yahay afur nala dareensiinayo in la og yahay waxa aan hayno iyo kaalintaan ku aadanahay aad iyo aadna wada ka maadan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka maaliyadda ayaa labaduba ka hadlay kulanka afurka uu ra'iisul wasaaraha ku xigeenku u sameeyay golaha abwaanada Soomaaliyeed waxa ayna ka sheekeyeen kaalinta doorka abwaanada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha dawladnimada iyo wacyigelinta afurkan waxa ay noo sameeyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka mudane Mahdi runtii uu xasuustay oo jeclaaday inuu golaha abwaanada Soomaaliyeed la afuro ay sheekaystaan sheeka insha allahu tacaala uu la qaato waqtigan annakana isaga ayaana marti qaado golaha nagu marti qaaday mudan ra'iisul wasaare waa kuu mahadnaqaynaa isagoo og dabcan golaha muhiimadiisa iyo abwaanka muhiimadiisa weliba xilliga hadda la joogo marka ra'iisul wasaaruhu cashada wuxuu sameeyey isagoo muhiimadda abwaaniinta og isaga oo jecel inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada in badan in laysku yimaado oo laysku warsado gaar ahaan dadkeena waaweyn ee waddankan oo waddana soo jooga inteena waa soo joognaan maaya wax yar malaa ninkaa timaa weeliya fiyo aadan ismooyaani lixdamadii iyo toddobaatanadii ragga joogay
سيد واموس كريس يا ناشنال تياتر كي ودمانيا خير بان كودمانيا نسيب وانا كانوا كوبيتي كان كاميداي رئيس وزير كويان كو سراي دوان مر كودمادو شيكا لا ديكار نبي هادو يا اريمو ناو وحان وجيدا وها وي انيغا ميش لا يدا تياتر أني يوم مقدسه جوا مالها لح بلاد يا روار لو بده تحية طبعاً كده يا روار ده مالها مين كده إذا كمل بس مية وحلون جرمان وبحس مية محمد علي كاريار مالين سلام يسقى قبلنا بس وان قصنا بروجر يا كاريار سلام يا كاريار سلام يسقى قبلنا بس وان قصنا مر كان مر الله مر كان هلك هور مرايو habeen ka gelid damaasha waxa naga qabsaday ee hadana amaan ku yeeli ya aya madaxayga ku soo dhaafay yani meel walo muqsho marawa muqsho markaan waxa jooga mala 8 bilood dibtan waa ka tag 8 bilood madaxayga bay qabsatay ya madaxayga marka dadkeenii joogay dalkan oo dala ee maantana dalan dalka ku jira Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in abwaanadu ay kaalin muhiim ah ugu jiraan bulshada halabuurka dhaqanka suuban suugaanta iyo sidoo kale riwaayado ay ku cabiraan dareenka shacabka kulankani wuxuu ahaa mid siyaasad ka caagan oo aanu sirbil bureaucracy-san oo rabadaan lagu jira abwaaninta Soomaaliyeedna kaalin muhiim ah bay kaga jiraan dalka halabuur oo tusaaleen af Soomaaliga iyo suugaanteena dhaqankeena soo banaaw ay bulshada la wadaagaan dareenka shacabka oo ay cabiraan waayaha jira oo ay cabiraan riwaayad ku cabiraan gabay ku cabiraan maahmaahay ku cabiraan soo jeedina kala duwan ku cabiraan intaas oo dhan baruntii waxa Ilaahay muhiimba u siiyay idinka oo ay maaragtay idinku hibeeyay waa kaalin muhiim ah door weyn oo sharaf ah oo bulshada kaga jirtaan anigu waxaan markaan dib waa reis Uganda ma aan maragtay ardayda baa ahay dugsiyadii hoose dhexe af Soomaaliga sida fiican u qornaa ee laga shaqeeyay manaahijti uu ku suntana laga wax arkaysa abwaan Soomaaliyeed taariikh soo martay xaaladu waa cabirayo oo suuganta ku jirta iyo sida uu ama dareen uu qabo ama waayo uu ku sugnaa ama bulshada ku sugnayd waa cabirayo riwaayadaha qudhooda beelo waa ka sheekay imika waxba inaafii dibaato nabadiid oo fikir khaldan oo qof sheeganaayo inuu diin ka turjumayaa inaafaysay maantadan suugaanta waa nooshay waxay oo heeso iyo suugaan badan oo dadka soo jiidada waxyaaba aad anigii soo jiidaya muwaatinku aaway ya heesaha yaani dhaqan galay hir galay iska jirtii imika ma aragtay iyo nagu dayo walaal Soomaahay marka waa halabuurku waa idin ku jira marka kaalin shariif ah kaga jirtaan kulankeenna iyo siyaasad waa ka caagana aanu wada furno oo isbaranana aniga runtii way ahayd xikmadan kala duwani dadkan ay ka soo bitaacdo dadka ka baro ayay ahayd dabaysan oo galeen dawladda Soomaaliya oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxu oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee dalka wararka laga helay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in kulan gaar ah magaaladaasi ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo sidoo kale senator Muuse Suudi Yalaxu kulankaasi oo ahaa mid looga hadlayay xaaladaha guud ee dalka ayaa labada dhinac waxay isku soo hadal qaadeen xaaladaha dhanka amniga iyo kulamadii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland senator Muuse Suudi Yalaxu ayaa ku amaanay madaxweynaha Galmudug doorka iyo garab istaagisa ku aadan raadinta maqaamka Muqdisho waxa uu sheegay in xaaf uu door weyn ku leeyahay arintaasii sidoo kale wuxuu sheegay in mar waliba uu yahay madaxweyne ka hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho qadiyada maqaamka caasimadda oo ka mid ahayd adduunyaashii la isku mari waayay kulankii wada tashiga ahaa ee dhawaan Garoow ku dhaxmaray madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedyada dalka ayuu sheegay in xaaf uu ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayay
inta lagu guda jiray kulankooda ayaa waxay isku raaceen in la adkeeyo arinta ku aadan maqaamka caasimadda oo wali dawladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka soo saarin isla markaana ay tiro dhowr jeer oo hore khilaaf xoogan ay arintan dhalisay sidoo kale waxay isku raaceen in laga wada shaqeeyo danaha umada Soomaaliyeed Muuse Suude ayaa xurguf weyn waxay dhexmartay dawladda Soomaaliya kadib markii wareegta ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineering Riiso kaasi oo ahaa in laga baxo dhismaha xarunta ciidamada badda halkaas uu degan yahay Muuse Suude yaloxo Cabsi weyn oo laga qabo in liiska shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya uu gacan galo Al-Shabaab waxaa saacadihii ugu dambeeyay soo ifbaxayay warar sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay heleen liiska dhammaan shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya oo gaaraya in ka badan 5,000 oo qof warbaahinta qaar ayaa maanta la kulantay dhalinyaro badan oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya kuwaasi oo qaba walaac xoogan oo ku aadan amnigooda kadib markii ay heleen xuquuq ku saabsan in Al-Shabaab loo gacan geliyay liiska shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaar waxay u xaqiijiyeen in warbixintan ay ka heleen xafiiska wasaaradu ay ka tirsan yihiin mas'uuliyiintooduna ay si cad ugu sheegeen in uu jiro tuhun arintaasi ku saabsan dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo gaartay warbixinta noocaas ah balse aan la ogeyn ilaa hadda goobta laga helay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta amniga oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale soo xaqiijiyay in la soo gaarsiiyay warbixintan isla markaana loo sheegay in ay aad u adkayaan amaanka magaalada Muqdisho si loo ilaaliyo shaqaalaha dawladdu oo ay khatar soo wajahday si rasmi ah looma oga halka laga helay liiska shaqaalaha rayidka Soomaaliya balse waxa ay warbaahinta qaar ay ogaatay in liiska shaqaalaha uu yaalo dhowr xafiis oo ay ka mid yihiin xafiiska gudiga shaqaalaha rayidka Soomaaliya xafiiska wasaaradda maaliyadda Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre xafiisyada hay'adaha amniga Soomaaliya sida booliska iyo nabadgelyada waxaa jira warar kale oo sheegaya in liiska sidoo kale uu yaalo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya arintan ayaa maanta ah hadalaynta ugu weyn ee xafiisyada dawladda waxaana la sheegay in hay'adaha dawladda Soomaaliya ay dhanka amniga ay ka wadaan baaritaan arintan si loo hubiyo saxanshaha iyo waliba hadii ay jirto halka laga bixiyay xogtan hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerayna gudahan barnaamij raadkii Baahin TV inta aynu barnaamijkan mid la mid ah barito ugu kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sida ayuu nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh